kula wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan ku soo dhawaada mar kale barnaamijka baarlamaanka waqtiyadan oo kale aad kala socotaan telefishinka goobjoog xaruntiisa dhexe ee magaalada muqdisho magacaygu waa cabdifatax xasan axmed galgacal daawadayaal barnaamijka baarlamaanka waxaad kala socotaan telefishinka goobjoog xiliyadan oo kale maalin walba marka laga reebo maalmaha khamiista iyo weliba sidoo kale jimcaha caadiyanna waxaanu idinkugu soo gudbinaa kulamada baarlamaanka federaalka soomaaliya uu ku yeesho xarunta golaha shacabka ee magaalada muqdisho iyo weliba sidoo kale xarunta aqalka sare ee oo markaasi xubnaha golaha aqalka sare ay ku jiraan sidoo kale daawadayaal barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinaa ajandayaasha ay ka doodaan hindisayaasha markaasi xukuumadda xaggeeda ka yimaada kuwaasu codka kalsoonida ay siiyaan ama markaasi ay u diidaan daawadayaal haddii aad ogolaado barnaamijka baarlamaanka sidoo kale waxaynu ku falanqaynaa ajandayaal siyaasadeed oo idinla falanqeeyaan xubno ka tirsan baarlamaanka federaalka siyaasiyiinta iyo weliba sidoo kale qeybaha kale ee bulshada daawadayaal barnaamijka haddii aad ogolaado maanta waxaynu ku faaqidi doonaa arrinta ah markii dowladda dhexe ee soomaaliya xubno ka tirsan la sheegay inay si rasmiya ugu wareejiyeen dowladda etoobiya cabdikariin sheekh muuse oo loo yaqaano qalbi dhagax kaas oo markaasi la sheegay inuu hore uga tirsanaa ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed haddana waayihii dambe uu ka shaqaynayay jabhadda la yidhaahdo onlf oo markaasi kasoo horjeeda ismaamulka soomaalida ee ethoobiya waxaa markaasi soo baxaysay arrimo ama siyaabo kala duwan oo arrintan looga hadliyey madaxweynaha dowlad deegaanka soomaalida ethoobiya cabdi maxamuud cumar ayaa ka hadlay markii ugu horreysay isagoo hoosta ka xariiqay in arrintan ay ahayd heshiisyo mar hore markaasi ay kala galeen labada dhinac si markaasi nabad iyo horumar loo gaaro waxaa kaloo dhegeystayaal daawadayaal barnaamijka aan idinkugu haynaa haddii aad ogolaado odayaasha deegaanka ismaamulka soomaalida ethoobiya laf ahaantooda waa ay ka hadleen arrinta waxaana ay sheegeen in muwaadiniinta soomaaliyeed ee arrintan ka hadlaya in aanay ku saxsanayn balse cabdikariin deegaankii iyo weliba sidoo kale dowladdii uu ka dhashay in iminka uu gacanta ugu jiro baarlamaanka federaalka soomaaliya xubno ka tirsanna arrintan waa ay dhaliishan yihiin hanaanka ee u dhacday waxaana ay dalbanayaan in caddayn rasmiya laga siiyo sababta ay ku timid ama ay ku dhacday iyadoo markaa kadibna isla xisaabtan ay doonayaan in ay la sameeyaan xubnaha xukuumadda hadda waxaa soo baxaya warar sheegaya in maadaama baarlamaanka arrintan uu aada uga caraysan yahay in dib loo dhigo baarlamaanka federaalka gaar ahaan xubnaha golaha shacabka oo fadhigooda mar kale dib la isugu soo noqon lahaa lixda bisha arrintaas oo la leeyahay waxa ay ku lug leedahay xiisadda siyaasadeed ee ka dhalatay markii cabdikariin qalbi dhagax loo gacan geliyey dowladda ethoobiya haddaba kulanka waxaa la leeyahay suurtagal waxaa ah in dib loo dhigo iyadoo haddaba ay jiraan sidoo kale xubno ka tirsan baarlamaanka federaalka oo arrintaa kasoo horjeeda islamarkaana diidan in guddoonka baarlamaanka uu dib u dhigo furitaanka ama in loo sii ambaqaado kalfadhiga labaad ee golaha shacabka kaas oo markaasi fasax galay markii lasoo gaaray waqtigii xajka ama ciidaha haddaba daawadayaal barnaamijka haddii aba ogolaado waxaa goor dhow istuudiyaha aa soo geli doona haddii aba ogolaado xildhibaan maxamuud axmed abukaato oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ee soomaaliya iyadoo markaasi sidoo kale aad daawo doontaan xubnaha odayaasha deegaanka ismaamulka soomaalida ethoobiya arrintan ay ka hadleen iyo weliba sidoo kale hanaanka uga hadleen arrinta xiisaha badan ama xusidda mudan ayaa waxa ay tahay madaxweynaha dowlad deegaanka soomaalida ethoobiya waxa uu sheegay in loo baahan yahay muwaadiniinta soomaaliyeed in iyaga laftirkooda magaalada muqdisho ama dalka soomaaliya qaraxyada iyo dhibaatooyinka ka dhacaya in loo baahan yahay in shacabka soomaaliyeed ay ka gelgashaan sida markaasi ama intii ay ku mashquuli lahaayeen cabdikariin muuse qalbi dhagax haddaba daawadayaal marka hore waxaan ku hormarayaa anoo idiin soo baahin doona madaxweynaha dowlad deegaanka soomaalida ethoobiya sida uu arrintaas uga hadlay odayaasha ismaamulka soomaalida ethoobiya oo iyagu markaasi ku kulmay magaalada jigjiga ee xarunta u ah dowlad deegaanka soomaalida ethoobiya waxaan doonaya inaan ka hadlo dhowr qodob oo ku saabsan ninka ama xaaladda cabdikariin lagaga hadlayo horta marka koobaad waxaa isweydiin lahay cabdikariin waa iyo waa kuma cabdikariin waa nin dowlad deegaanka soomaalida ethoobiya u dhashay booliskii ugu horreeyay deegaan ka mid ahaa kadib waxa weeyaan dhibaato uu sameeyey iyo dil iyo dhac iyo kursi iyo waxa weeyaan dhibaato uu sameeyey duurka la galay oo ururka nabadiidka uba ka mid noqday dadkana dhibaateeyey gaar ahaan gobolka doolo u dhashay gaar ahaan degmada wardheer iyo degmada waxa weeyaan lehelow danood deegaanka qoraxay jarar iyo guud ahaanba deegaanka o dhanba dhibaatooyin badan nogob dhibaatooyin badan ka geystay ilaa iyo waxa weeyaan shabeelle meeluna dhibaato ka geystay ma jirto arrintiisi iyo waxa weeye maxaan ku rahaa xaaladiisuna waxay u taallaa dastuurka dalka ethoobiya iyo hay-adaha nabadgelyada iyo dowladda mas-uuliyiinta sare ee dalka ethoobiya cidda ay khusayso
تستور كي توي بينين هوس جوا يعني دولت تستور له أو حاولت تقارن الشرع له أو شرع عالمي إيو محاكرة محبوسة إيو كان ذلك هي كديجان كوا أنت ومد دولت وحاولت تقارن إن إلى علينا يسوع وحوي محاكرةها نظام يكرتن بين الشرع وكشره أيوة عبد الكريم محتقنا تصور كاسو هوس يعني إيه ذي نقطة الله تلاوي كي محتقنا مركز حويا دول ذاك قاعدنا يسوع ذات كهذا سيارك اللي بيتسمى وها ليان تفكر خلطن بيكوها ليان وتصيرهن عبد الكريم بيكها ليان مركز حيس بدينا عبد الكريم عدة كها ليس إيه هذا محان كراه حويا أيام هندم بي أما دياس برا هات أما سماليها فديا ذات كها ليان خرطة وحويا عبد الكريم بيودنا هنا يوم بعد على سويش وعبد الكريم بيود كحني هنا وح ليان ما يهيرنا أجندة فربنا باجرا هيرنا أجندة فربنا واسكورس على باجرا قارو حيرة وانا تقناي كرسي كدوريا ودولة الصومالية تقناي إيه وحويا دي نظام ولا إسكارنا يا واحد إسكار دويا ولا تكير كره حسنا كاسين ولا حواس ولا بحو يكير دينيا وإسكار ده مركب حويا تقناي وهم بلاش ما تقناي واحد كتير ما تقناي وهنا من نوع من الدولة الصومالية هي أمازون هي إثيوبيا هي شعب الصومالية وحويا هالجن كي جلنا على شباب كتر ترين وحويا الشباب كوي قنت هذا مزولين تي وصل يسوس كوسو دي ويسو وحويا تلاوة على جاي قوي قرش سي الشباب لو سو عليو الشباب بلو أي عبد الكريم تلمو أي قرب على الشباب أي قار وحويا الدولة هن وحويا أرجع السد يزيد إريتريا كوا الله متك هذا وحوي متقناي وحوي يعني ما حاكل راي دلك يتوبي كحن يعني هو المركيسة وحوي يا وصل أمني كوا سمت قنا قرشيال أي بحنا يعني ويا دلك قاركوا يجو طنوعة وهلا يويا عبد الكريم سمي سمي كيو دعوة سمي سمي كيو دعوة أنا كناي حيس ودينا نيم مكان وادنا سمي سمي كود دعوة أنا أي كحن هيقولي هم يا هذو تاليه شرعي لينك ما تقنع دعوه يا الشباب كل دعوه يا إذا كقرن كي سومالي هذا تشوه يا إذا كقرن كي وما هيدا كل جد سنة دولة سومالي هذا الشباب كل دعوه عندي كامو كهلا ما تقنع وحلاق بتو كامو كهلا ليبتدي شو تقنع قصص كيسي سوى أنا فاضي كاسينو كهلا هي شعبك على الشباب كل دنتي عبد الكريم مولي هي كل دنتي ما لينك استقرها لا لا دب تاجينها ما نقول إسوا لقى مظهرات المارك. سواش دوني هنا ويدي عربك إيو ضدك إيو إدنا حلا يسيء وحسن. حويا عبد الكريم مركب مظهرات يسأل عن نبلة ديبي عبد الكريم وهذا الشخص ويا. حويا دولد يتوبي وحويا تقع أنا لما كنا سنة يتوبي سوى تصوير الشرعي كتيرة أيات كتيرة. وكان نسيف في عين كوي هران الله وحويا تقع أنا دي سنة بتجيني كتيرة. وحكومة تقع أنا كل علماء كتير سنة بسنة. تصور كاسو حسين بلي مركا محل هو ضد الشباب ضد كي ليس كم مظاهرة ضي بس يعني نوف مظاهرة ضي تاسس الدنيا محل هو مظاهرة ويد إن الدولة الدولة دي الصومالية لا يقاني وحوي محان كره هاي وحوي أن خرمك الشقيق يسي الصومالية كهنتي الصومالية بقرتي إيه وحوي تقنا يعني صومالي ما لما تقنا يا أبورتي وحوي محكرة خمر كل ويا قهني دولي دي نوع هبا أنا قلنا تي وانسوع عشان إن أقوى أنا محيو قادم وين وتعيقوا مدهر هذا وين إن إيه محكرة دول ما صد دولي بكرفة ليه وحوي تقنا عم صومني يا بكرفة ليه ثامر كأنت أنت كفعل فعل كقطان إن إيه واسمه ملان أو دولي ما تقنا نقلان أو وحوي أنا ما لحد ولا كتم بيان أو يستحترمان ما لحقنا أيه الاحترام تلا يستحترم أساس الاحترام كله لكن تانا يمد بيسو وأدوين فرها بدن أكرف لدى الصومالية نيك الصومالي جاي ده وحوي بتقان الصومالي ولا شيء إنه وحوي محان كره هاي تا أنت كف على توه ودي دولد وحوي أن يسوي معامله ودولد وحوي محان كره مركز يدو كلا دم بينيسا ومواطن الماء إنه هلا إنه أم ظهر هذا وحوي محان كراي على الشباب بأودي دين على الشباب يسكتوا القارو قبيلات بأودي دين وقبيلات يسكتوا القارو تحس بينهم كم ظهر عبد الكريم ما هي متقنا إنه كم ظهر كتاو حلا هاي إن دي بيسكون نقله وحويان واحد كده كان هدف كي على الشباب تلين في الصومال يكون أنت أرتضى هاي قلن شبيني وحوي محان كراها
أردها يجو ما أنت سوق الانشبي وشام عدك سوق الانشبي دتك وحوي ما تقنا سفر كه سوق على إيه سفر كبحية إيه دتك مواحدة فديا هوتيل على فديا إيه سعدة دتك مساكين تي مالك سلالين يا محيدين دكمي ده قوم دهرادي ده إيه مدشل لقول لين يا سماري لقول لين إيه تكرني على لين يا إيه مساجد لقول لين يا إيه لا دماثين يا إيه سماري لا ثا كمان حسان ويا كو ديبي تشوف الله هذا يا كو بده تشوفنا الله هذا ثا سنة كنا حلام وكذا شام به لكن ما هناك استطاعة لقول يا سماري قرحة ما هناك استكدا ثا ما تقنا مر كل إيش هو لقى مدهرادي ولا قاها اللي ما تقنا ثا سمح حق ما مسوي عدالة نيك مواطن كه أغلق عاد كوب قرطه إنا ترى عبد الكريم بقى متقنا كم دارالي تام حد يقول بيدي إن ده هتاه قارقتي ده يعطيهم كم أغلسه ما حد يقول بيدي ثم بطلة وادي متقنا فكر صحة وسليم على الله ده كده هي سومالي قلبه ده وادي هيك سومالي ده وحويان سومالي ويان لكن وادي إثيوبيانا وانا ديجا سومالي دي إثيوبيا وحويان مركع سبال شوفته كونفور يعني متقنا كونفور بري أنا برجي إثيوبيانا هذا مقدشنا قصوا يكتلكين تي سومالي قلبيد واضلي مركا تاس وافكر كيشوعي قارت سومالي قلبيد مركا له مقدشة فرده اما سومالي اتشوكتها لكن انا قدي وحوية محانكرا عاد سوا مركا اتشوكتو انا نصوف في رسافي عنو وحوية متبع اناي حقا اناي مركا وحين نقنسا ان باريق يتوبيا كونفور باريق يتوبيا اما باريق يتوبيا اناي دولو ديانك سومالي يتوبيا يكوتا هلا قاردهان اما خردهان وحي كونفور باريق يتوبيا aya leeyahay laakiin hadda tiraa Soomaali galbeed oo marka ma taqaanaayo Soomaali aad joogtay galigantahay Ethiopia marka ma taqaanaayo hadda Ethiopia caydana dad Soomaali ah caydana hortago hadda Ethiopia wax ka sheegtana dad Soomaali ah ka sheegtay taana ma taqaanaayo loo gaado loo baahan yahay Ethiopia qoomiyada farabada isku tagay qoomiyada Ethiopia leeyda marka Ethiopia Soomaali had dheer bay leeyihiin had dheer ay leeyihiin in 2000 km ka badan had ka dheer iskaashi uu baahan labada dhinacba nabadu xukun kara dawladda Soomaaliya iyo dawladda Itoobiya iska kaashada iskaashuna ma jiraa interest weyn oo labada dhinac ay ku yimaadaan mihiim hal dhinac ay ku yimaadaan ma Soomaaliya Itoobiya way taageertaa ma taqaana Soomaaliya intee kareys way ku dhimatay ciidankeedii ba ma taqaanaa ku dhintay waxa weyn waxa ku raayay qodsiga Soomaaliya ee ku jawaabisa iyo al shabaab kale halgantay waxa weyn waxa ku raayay dadka Soomaaliya ee qaxootiga ku jooga ee wanaag ugu halkan jooga ayaa si fiican ma taqaanaa ugu nool حويان وبحسبين مركا دولد الصومالي حد شرته زلوا خيرة إيو مدحونا فرناشو تشرى بهاد مركا زلوا درك يتوبيا أي وحوي كعود سنين بقولي أفرج ثمن نليرة وكودن بصومالي كسوقلي إيو كوا يتوبيا كجلا يسوق شرا والرزرة درك يتوبيا مدن حلمارة بسالي وأمر كوبحيي إن فرت لجسها تامركا ولو سعبيني وحال الله رزورة خيرة يا مدحونا فرناجو شلي ولو أماني لما قلي أفرج توان دمبريال أو كوا يجي دم بكسر قلي كوا أنا جب تقارن أنا قلي سكوتشرة ودولة إثيوبيا كقلي إيه كوا وحوي مركا تاو ولو أماني تاستي وحال لقى شواب يروحوها حرير كل واحد دولة ودحين إيه هرا لا ساحي إيه وساحي وحوي أي المهد وساحي إيه وزير جيل ساحي إيه ومحاكرة مدحونا عبد الكريم ساحي ishiisada say ahay waxa waxa weeyaan laga jawaabay hadii ka lagu amaanay waxa weey maxaan ku rahay in la yiraahdo sabab buu Cabdikariin ku dhaawacmay dawmaha kuwa hadda dhaawacmay hala dar yaran leey markaa taa kale su'aal baan weydiinayaa in xilmaanada Soomaaliya lafteeda ashab waxa weeyaan maxaan ku rahaa mushin mad ka soo saartan ashab ashab إن محاكرة هاي وحوي أنت حلبان هذا كهلا يا عبد الكريم أنا على الشباب وحوي يعني إن لقبته ولا لا دجاله موشين كسر صرته لو ترى الشباب أي كو هايسو دون لا أنت سوماليا إيو هرم لا أنت شعب كسوماليا إن الكهلا شيء تعالوا كهلا وعدنا تقنعي أولادنيا أم أحب أرسلني يلا ماركن لكن حتى دنك على دولة إن هذا حوي ديانك الصومالي دي دلك إثيوبيا هذا حكى شكته كم بنانا إثيوبيا الصومالية عدو كماها هو مر كذي ربتها اللي بتقولي ربتها دولة إثيوبيا عدو الصومالية إنه فريق ما أقوله دي الصومالية أنا أقولها تمها عدو إثيوبيا إنه ما تقنعي إن إثيوبيا فريق
ولبنا إن متقنا الله ضاده وعده متقنا إثيوبيا الأوجي هاي وحوي متقنا أور إثيوبيا وحنكر هاي لو أكون سيء ألف جحس وحب كم إذا أيام أم الدهراني محمد متقنا ونقول بوه تاسدي وفكر الشعوب الصومالية متقنا إثيوبيا هري وان يعني كره وما نقادنا إيه شعب الصومالي أو دولة الصومالي وحساتر لكن فكر الشباب ويا وحساب بحية waxa ku dooday asaas ee taamisana ma aha shacabka Soomaaliya ma aha dadka matqaana ee Soomaalida sharafta leh walaalaha aan jaarkan hayaa is xitraabina ma aha waa fikr al shabaab iyo fikr waxa matqaana duciifa oo waxa weeyaan raqiisa oo nabadgelyo soo abaabulay weeyaan waxa uu mushadan oo ya ilmaha danwa Soomaaliya wax danwa Ethiopia danwa Ethiopia wax danwa ya Soomaaliya danwa in la wada horumaro oo waxa weeyaan dawladda la horumaro ya muhiim ah oo waxa weeye taqaan nabadgelyada Soomaaliya waxay doon tahay Ethiopia nabadgelyada Ethiopia waxay doon tahay nabadgelyada waxaan ku raahay Soomaaliya waxa weeye labada shacabna waa laba shacab oo walaala ugu dad in la isku dhaxgeliyo ma fiicna adiga shacabka Soomaaliya badda Ethiopia jooga Soomaaliya bari uu baahan intay ninka jooga waxa weeye waxaan ku raahay ee Soomaaliyana bari Ethiopia uu mataqaatay waxa la yiri adalada afxumada nabad uu ka geeyay oraasi waxa ka qabanayso marka afxumadana ma taqaan ma fiicna ta shacabka Soomaaliya Ethiopia waa dad walaala aflagaadadu ma fiicna anagana wayna taabanaysaa sabab Soomaali ku hadlay inaad Ethiopia maanta dhan maxaa ku raatraa waxa weeye marka la leeyahay jaar bay Ethiopia iyo Soomaaliya horta waxa jaarkaana waa deegaanka Soomaalida iyo Soomaaliya taana dhahan la ogaado waxa weeye maxaa ku raayaa halagana xishoodo aflagaadooyinka xuxun ee culada keenay ee ma taqaan nabadgelyada keenay culada waxba kaga qabanayn ma fiicna waa la isku baahan yahay lamaana kala maarmi karo Ethiopia iyo Soomaaliya shacabkeedu waa isku baahan waa wax xaq ah la isku baahan ka muqdisho jooga bari ma taqaan aad sawayman ka soo jooga bari ma taqaan muqdisho tagi waa dad walaal isku baahan laba kala maarmayo ee maxaan ku raayay dhibaatooyinka waxa keenaya maxaan ku raahay la iska daayo xaqada lagu soo dhawaayo tooshitirka la iska daayo oo toos hal isku abaara cidii isartahay laakiin yaan la isku soo marmarino tii anaga ixtiraab baan ka mudanayna ixtiraab waxa weeye maxaan ku raayay inaad aad waxa weeyaan يعني جيد قرانشرا إلى جرعة معه، إن جيد قرانشرا إلى جرعة معه، نك ما أنت وحويه كحوما أنا يا حال شخصي، هكحوما هذا لبعض الصومالية هاي ستة. داود يا الكاسوحة وها مدحونها الدولة دجان كصومالية إثيوبيا عبد محمود عمر أو كهرلي أرنتا عبد الكريم شيخ موسى قلب الله يحمر كي أي صاب حذي إن صرت ويا جعنتا دولة إثيوبيا مركز سياي وهو السودان حبنا كترسن دولة الصومالية هذا بعض سيد عبد جدان وحاي استوديو لفظ يا حليبان محمود عبد الله أحمد أبو كاتر وكترسن برلمان كفدرال كصومالية وحجر حليبان إن أرنتا أي آد وقل قشين حبنا كترسن برلمان كفدرال كصومالية كواس أو طبعا آد وقدي دنيا إطلامر كانا المامي إن لجارتين يهر مارتا لا لحساب تمو عدي كل وقت الأرنتن بالمرك هراء حال كيف يهدو حمريان محائلة إمك قبصومي بسم الله الرحمن الرحيم وسلامتيهن بعد جوب جوج يو داود ياشي ذا يدقستي ياشي ذا مالو بعدوك جوجان انت اسكدي موادين كان صوماليات عبد كرين قلب دقح أو رنتي بريه دمبة دودي سعاد أسعوتي نصيب درو عاد ياد رنتي وين أي أحد إن مواطن صوماليات أو مارتي دلكي سي جوجا مارتي عرورتي سي أهل الذي سي كل حجرة مارتي مدونك أدم بيكون ولا ودنك وسه الجمعي قرن كصوماليات سبع سبع كسر دعوة عمي تدوية تمان سنة كم بدها أيضا كحوق دلك صوماليات كتر سنة قيبت كوي لبطنات runtii de ehledeysii iyo qaraabadeysii intiisa badan qaranka Soomaaliya difaaciisa ee maartay naftooda ku waayeen in maartay loo gacan galiyo cadaw la og yahay wuxuu u kala kulmi doono runtii waxay ahayd nasiib darro aad u weyn waa ka tacsiideenayna runtii de dibtaas dhacday aad ayaana maartay hadanahay xilibanadii matalaya shacabka Soomaaliyeed aan uga gubanay sababtu waxay tahay shacabkii waa soo cawdeen waa hadleen waa banaan baxeen anagana hadda xilbanaadnahayna de wakiilo waxaan ka nahay shacabka Soomaaliyeed in aan maaratay aan u hadalno oversight-ka dadka aan ku lahayna aan kula xisaabtano wixii meeshaas ka dhacay waayo runtii arintan hadaan hadda talaab
xog leh aan laga qaadin waxa iman karta in muwaadiniin kale oo Soomaaliyeed oo wadadan ku soo jiro ayagana sidaan oo kale inay u dhacdo Itoobiya ama wadamo kale loo dhiibo loo gacan geliyo dastuurkeena qaranka iyo shuruucda kale dalku u yaala iyo qawaaniinta caalamiga ah mid ay ogolaanayaan ama maartay ogol yihiin in maartay muwaadin u dhashay ama political activist ah in maartay loo dhiibo wadan kale meel ugu jirta malaha oo la og yahay waliba dhibaatooyinka uu kala kulmi karo la dareensan yahay marka arintaas dadkii dhan iyo shucuurtooda iyo magaaladii aad uga gelgelatay mas'uuliyadaas runtii maalmaha soo socda inay qof fusho waa rajaynayna Ilaahay idinkiis wayahay marka la fiiriyo dabcan arintaas siyaabo kala duwan baa looga hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia oo hadda aan wada daawanaynay wuxuu sheegay Cabdikariin inuu yahay nin muwaadin oo dowladda Ethiopia u dhashay Soomaalida hadday shacabka Soomaaliyeed noqoto hadday noqoto dadka family-giisa oo aan magaalada Muqdisho ku aragnay iyo hadday noqoto Soomaalida inteeda kala dhan waxay ku doodayaan in ninkan nin Soomaali u yahay arrintan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed xubnaha ka tirsan ee aadka u daba joogay sidoo u dhacayna in muwaadin aha ninkan muwaadinimadiisa qolaba dhinac u sheeganayso waxa bal horta taas meesha keena waxa meesha ku jira Cabdikariin degan ahaan wuxuu ka soo jeedaa ismaamulka Soomaalida Ethiopia maadaama Soomaalida beelaha ay qolaba meel degto mise waxaba la diidan yahay in magaca Soomaali u sheegto marka xaggan hadda madaxweynaha dowlad deegaanka Ethiopia saas u lahaa runtii aad u maasan tahay Cabdikariin muwaadin Soomaaliyeed waaye ku dhashay xamar 36-kii nin qarsoon maaha dadkiisii iyo eheladiisii iyo caruurtiisii iyo xaaskiisii ayaa ku nool magaalada hadlaya TV-da iyo meel walba taagan Cabdikariin runtii waa ka xunnahay wixii qabsaday dad ka dhiidhiya oo u hadla oo u dooda oo daba istaagana runtii waa leeyahay dowladnimadii maaha arintaas ayaa keentay in aan u istaagno madaxweynaha dowladda goboleedka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar ma rabo inaan ku xadgudbo laakiin wuxuu ka hadlay ra'yigiisa iyo maarta afkaarta asaga maarta u gaarka ah ma rabo inaan intaas runtii u dhaafo laakiin Cabdikariin muwaadin Soomaaliyeed ayuu ahaa muwaadinka Soomaaliga ee ku nool jigjiga iyo muwaadinka Soomaalida ee ku nool Kenya maartay ku nool meel looga saaray dastuurka inaysan Soomaali ahayn oo maartay sharciyada iyo maartay looga bixiyay oo la yiri dadkaas ama waa Kenyan ama waa Ethiopian ama wadan kale anaga maana arag laakiin sideedaba waxaan ka hadlayna waxay tahay Soomaali kaliya markii laga soo tago xataa ninka hadduu nin amxaar u yahay oo maartay ama tigre u yahay oo halkan u joogo oo Ethiopian la og yahay inuu dhibaato kale kulmi karo political activist u yahay in aniga u gudbina ma de waxay bariyaha dambe suuq aad ugu jirtay inuu ahaa onelef aniga de cilaaqana lama lihin xafiisana nooma furna meeshan laakiin Kenya ka furan yihiin Yurub iyo Ameerika iyo wadamo badan ay maartay joogan meelahaas ay ahayd in loo soo gacan geliyo ama xafiisadooda laga soo xiro maaha in Soomaaliya lagu maartay culays lagu saaro ninkaas wuxuu ahaa onelef iyo waxan marka onelef iyo hoosheeda nooma taalo laakiin ninka muwaadin Soomaalid ma aha mise ma ahayn aniga waxaan ku xaqiijiyaa inuu muwaadin Soomaali yahay muwaadin Soomaaliyeed uu yahayna shuruucda iyo qawaaniinta uu dalkan uu leeyahay ayuu maartay hoos harsanayaa waxa ay sheegtaa wali ma ka hadashaan arinta ah maxaan ku raadaa sababta keentay horta in Cabdikariin gacanta dowladda Soomaaliyeed uu ka baxo ma ka hadashaan cid kale kulantan ma jirtaa madaxa waa laga kulmay meesha rasmiga oo la rabay in lagala kulmo oo maartay hadalka rasmiga ah laga soo jeediyayna media ma ahane golaha shacabka oo furmi doono maalmaha soo socda ayaa maartay laga sheegi doonaa mas-uuliyadeedu waa inay meel fuusho laakiin waxaan runtii aad uga xuma ayadoo dhibta intaas leeg dalkan ka dhacday inuu Cabdi Maxamuud Cumar uu u hadlo muxuu ahaay dowladdeena gaar ahaan xukuumadda uu u hadlo oo maartay uu ka warbixiyo wixii meeshaas ka dhacay xukuumadda iyo ilaamaha fulinta iyo madaxweynaha ugu sareeyana ay ku dhiiran waayeen inay shacabka Soomaaliyeed ku qanciyaan muwaadinka Soomaaliyeed gacan gelinta cadawga maartay ummada loo gacan geliyay aadaa maartay arintaas aan dadka niyad maartay u niyi jibisay arintaas in kulayda waa inay meel fuushaade dowladda Soomaaliyeed waxa dowlad ay u tahay inay dadka karaamadooda iyo cirdigooda iyo hantidooda iyo gurigooda inay ilaaliso iyo dalkooda ayaa maartay dowladnimo loo yahay
marka maaha in shacabki iyo hantidoodi wuxuu day maartay iska gurubsada suuran galmo marka laakin si loo fiiriyo dawladda adinka ka tirsan adiga hadda ila fadhiya xildhibaan baa taa baarlamaanka federaalka ka tirsan waxaa leedahay warku wuxuu ahaa inuu ka soo baxo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo taliska nabadgelyada oo hawshan hadda iyagu la leeyahay waxba ka wada ogaayeen ninkan hadii process uu maray ninkii soo qabtay ka diyaarada saaray mid ka saxayay mid ka waraaqadaha keenay wuxuu dhan kul isku dambiyoodo maartay hal beblaani ku wada jiraan baarlamaanka waajibaadkiisa waa matalaha shacabka Soomaaliyeed oversight wuxuu ku leeyahay laamaha fulinta oo aadimaheena ah iyo sidoo kale waa sharci dejiyihi iyo ilaalinta sharciga waayo marka waajibaadkiina saaran hadaan nahay ka baarlamaan ahaan waa waxa hadda halkan u fadhino waa waxaan rabno inaan baarlamaanka gudihiisa aan ka sheegno waa waxaan intaan idaacada iyo TV emailba aan la gaarin aan gudihiina aan ka sii shaqo aan ka qabanno aan ku dadaalayno oo rabno inaan maartay aan muwaadinka xuquuqdiisa aan ku ilaalino marka taas waxay noo suuragelinaysaa in maartay la iskula xisaabtamo arinkaas meesha dhacay ka dhacay la iskuna xisaab lana maartay arintaas email fush maaha in qof Soomaali maartay sharafkiisa iyo karaamadiisa lagu ciyaaro si fududna cadow lagu gacan geliyo wax oo la qaadan kara ma taas dawladnimo ma okay way waxaad ii sheegtaa hadda waxaad leedahay madaxweynaha Ibrahim Raisul kale oo hawshan laga rabo inay faahfaahin ka bixiyaan inkastoo wali aan si rasmi ah warbaahinta uga hadlin waa la kulanay laakiin wax alla wixii la tusheegay baarlamaanka laga sheegi doona musaasaamse adinka unbaa wali hawsha wada runtii baarlamaankana waa laga sheegi doona xildhibaano badanna waa la kulmeen madaxweynaha iyo wasaaraha iyo intaba kulli ayagoo la wadaagay maartay dareenka shacabka Soomaaliyeed ay qabaan una gudbiyay inay wax ka qabtaan runtii waxayna qaadatay inay feedback ka bixiyaan ilaa maantadan aan joogno in wax maartay ka soo saarin ma xanuunaysan ku heenin muwaadinka Soomaaliyeed maartay loo gacan geliyo cadawga ma muxuu ahaay aqoon darre ka tahay ma muxuu ahaay qaladka ay sameeyeen oo wax meel uga baxaan aysan aqoonin ayay ka tahay to runtii aniga ma dareemi karo laakiin wixii jira waa uu soo baxayaan baarlamaankan uga mahari doono waa in arinkaas uu sinaba uusan meel u fuul waayo oo meel u raaca waa lagu qasbay wararka hadda soo baxay laakiin waxay sheegayaanba in gudoonka baarlamaanka cadaadis lagu saarayo lixda bisha oo loo balansanaa inuu mar kale hore loo fiican baqaado howlihii kalfadhiga labaad in dabcan la hakiyo oo maarta dib loo soo dhiga mar kale arrimaha soo baxay hadda arrintaas ugu waaweyn arrintan waxaa la leeyahay waxa ka socota abaabulkeeda madaxtooyada iyo dhinacaas ka socota maxaa kala socota wax hadiisan rasmi ahayn oo hadda aan itoso itaabsi ahayn ma rabo inaan ku dambaabo laakiin waxaan dhihi karnaa un iska tuhun inay tahay haday dhacdo wixii jira waa soo baxayaan haday dhacdo ka warran madaxda bisha oo mar hore la iclaamiyay baarlamaanka dib u soo noqdoona oo waliba jadwalka shaqada xitaa ay ku jirtay haddii dib looga dhigo kolay ma qarsoomi doonto hadii baarlamaanka arintaas cadaadis lagu saaro ay dhacdo inay saas ay noqoto ayadana waa wax meel fuuli doono soo bixi doono maalinkeedan la sugeyna laakiin mar rabo hadda mar hadii aanan dib loo dhigin lagana soo hormarin dibna looga dhigin waxaan dareemaynaa waqtigii loogu talagalay baarlamaanka inuu ku furmo inuu sidiisii noo yahay waa yahay ilaa hadda xubnaha baarlamaanka ama siyaasiyiinta Soomaalida ee arintan Cabdikareen ay aad u saameysay maxay xog u ka hayaan marka loo eego gudaha Ethiopia xaaladda uu ku sugan yahay dabcan muwaadinkaas runtii ninkaas cadawga loo gacan geliyay deesaan ku sheegay hadduu kala kulmaayo wax qurux badan maartay culayska iyo walwalka dadkan haysto intaan lama ekaadeen dadku waxa kiciyay dareenkan geliyay waa wax meesha ku jira xog badan runtii waa laga hayaa ninka markii la soo qabanayay qofkii soo qabtay meeshii la keenay saacadii la gudbiyay halkii lagu xiray qolada qaaday qolada kale u sii gudbisay qolada saxiixday wax procedure istaba socdo la og yahay arinteeda crisis kaas waayo that's why aan ku leenahay meelihii aan tuhmeyno dhan waa soo og yihiin inay soo hor istaagaan umada u cadeeyaan sida wax u dhaceen maxuu waa sida wax u jiraan ay u sheegan waa runtii arinta waa qadiyad dhab ah siyaasad ma aha maadaama shacabki aan wakiilka ka ahayn masjidka duqeyla ka soo yiraa waa dhibaato shacabka diqeylada ka soo yirto dhibkeeda leedahay marka waa inaan ka jawaabnaa
oo loo noona kaca lana ixtiraamo oo la tixgeliyo dareenkooda lana qanciyo wixii jira la sheega hadii kalena baarlamaanka waajibaad saarna waajibkooda inuu guto oo ku qasbayaan runtii ilaa hadda idinka si walba ay xaaladu noqoto maxaa tilaabo idin qorsheysan ma waxaad doonaysaan in rag hawshan ku shaqada leh cid walba ay noqoto shaqada laga faargaray ama laga saaro mise waxaad danaynaysaan in khaladka dhacay xal loo keeno oo dabcan dowladda soomaaliyeed xubnaha arrimahan ku lugtala ay sii joogaan ninkii sameeyey muwaadin soomaaliyeed inuu u gacangeliyo cadow runtii wax kaloo ka fiicanoo sugi lahayd inuu dadkan u qabto runtii ma jirto dadkii hawshaas sameeyey waa in shaqada waayaan maxkamadna lagu soo ogo laguna xisaabtamo maaragtay dhibta ay ka geysteen shacabka soomaaliyeed kadibna waa in aysan dhicin madax dambe inay ku dhiiradaan muwaadin soomaaliyeed in maaragtay sharafkiisa iyo karaamadiisa lagu xadgudbo loona gacangeliyo cadow shisheeye waya laakiin xildhibaan maxamuud abukaate ma la socotaa ninka aad dabcan cabdikariin muuse in ismaamulka soomaaliyeed ethoobiya uu kasoo jeedo degaan ahaan halkaas reeruhiisu ku badan yihiin haddana halkaas dabcan dagaalo badan la soo galay dowladda ethoobiya isagoo aada uga soo horjeeda dabcan haddana waxaa gacanta ku hayaa un dowladdii uu la dagaalamaya ay tahay iyaguna ay leeyihiin kolley maadaama ninkan uu yahay muwaadin halkan kasoo jeeda waxaa un la marsiin doonaa sharciga waxa uu qabo waa mahadsan tahay dee cabdikariin maadaama aan ku yidhi muwaadin soomaaliyeed waaye dalkiisiina uu joogay oo meesha laga qabtayna aysan ahayn ethoobiya oo laga qabtay dee soomaaliya meesha laga qabtay soomaaliya ay tahay waxaa qabanaya qawaaniinta iyo shuruucda u yaala dalka soomaaliya sabab ku kalifaysa marka in maaragtay la qaado oo sharci ethoobiyaan ninkaas lagu qaado oo cadow loo gacangeliyo aniga meesha lama muuqato ninkan waa muwaadin soomaaliyeed hadduu qofka uu yahay sabab aan marka ay ii tiraahdo muwaadin soomaali maahane muwaadin ethoobiyan in lasoo cadeeyaa iyagaa sheeganaya mooyaane aniga kuma oran waxaa kaloo ii sheegtaa dabcan idinku hadda wax tallaabo cad oo hadda muuqdo oo aad maanta bulshada soomaaliyeed u sheegi kartaan oo aad qaadaysaan dabcan ma jirto laakiin waxaad doonaysaan in horta bal isla xisaabtan la keeno shacabka soomaaliyeed baarlamaanka federaalka waxaa jira arrimo ay uga barteena jira masalan arrintan oo kale waa hadda arrin xasaasi ah tusaale ahaan haddii aada u yartaan taliyaha nabadsugid oo kale ama aada u yartaan ra-iisul wasaaraha oo kale ama madaxweyne idin yimaado si arrintan su-aalo laysaga weydiiyo kulamo waxaa jira saan oo kale ama arrimahan oo kale quseeyo ama dhacdooyin waddanka dhacay warbaahintana maarataa ama laga saaray si dee maadaama warbaahinta mar walba ay tahay midda wax ka ogaanayso shacabka soomaali wax ka ogaanayaan haddii marka tan oo kale ay soo baxdo maxay macnaha idiin samaynaysaa inaa idinku aada u yeertaan mas-uul arrintan ku lugla iyadoo dabcan ilihii ama hay-adihii baahin lahaa oo bannaanka soo dhigi lahaa wixii la fiiri aanay meesha ku suganayn haddiiba ay timaado horta waxaan rabaa dee shacabka soomaaliyeed horta inaa ugu baaqo inay xasiloonnida iyo amniga ee dalka ay ilaaliyaan hay-adaha amnigana ay kala shaqeeyaan amniga dalka oo xasiloonnidii uusan horta gacanta uusan ka bixin intaas markii laga tago dee baarlamaanka wuxuu dee wakiil ka yahay shacabka soomaaliyeed shacabkiina hadday hadleen oo ay soo jeediyeen maaragtay waxyaabaha ku jira oo dareenkooda ah baarlamaanka dee wuxuu leeyahay waajibaad saaran waajibaadkiisana waxaa ka mid a inay meelaha offersideka ay ku leeyihiin ay kula xisaabtamaan waxyaabaha ishuuga markaas taagan dhacay inay kala xisaabtamaan xisaabtanka wuxuu noqon karaa mid laysku ceyriyo wuxuu noqon karaa mid laysku ganaaxo wuxuu noqon karaa mid shaqada laiskaga fariisiyo wuxuu noqon karaa mid lagu dhameeyo si wanaagsan hooshii wax laga qabto isla xisaabta markay timaado dee xisaabta wixii ka ratimo waa la yaqaanaa arrintaasaa maaratay aan rajeynaynaa un inay meesha ay kasoo baxdo laakiin kor iyo hoos waajibaa ka saaran baarlamaanka waajibaadkiisa dastuuriga inuu gutana waa ku qasbeen xubnaha idinka idinka tirsan waxay ku doodayaan arrintan inaan la buunbuunin oo aan aada loo weynin oo tusaale ahaan khaladka dhacay ilaa heer wax lagu dumi inaan la gaarsiin laakiin khaladka dhacay laga wada hadlo sida loo xalin karo taas maxaa ka leedahay runtii dee aniga shaqsiyan ka ahay ka xildhibaan ahaan mas-uuliyada iga saaran damiirkaygana ima siinayo qof mas-uul ah oon ku aaminay shacabkii soomaaliyeed inuu u adeego kana shaqeeyo horumarintiisa iyo wanaagiisa inuu maanta qofkaas muwaadinka ahaa oo adeegaas ka sugaayo bedelkeeda uu helo
dhibaato uu kala kulmo xukuumadii waxa taas taa u idmanay ma may soo deysan dhinaca kale dawladda Ethiopia waxa xafsiyadeedu ay ka soo sii deysay 414 qof oo Muqdisho la keenay sidoo kale kuwa kale hadda xafsiyada Ethiopia ku jira oo iyaguna la rajaynayo in Soomaaliya la keeno oo la soo sii daayo ma ku xisaabtanteen marka muwaadiniinta tirada ka badatay oo intaa la'eg oo waddankaas joogta oo xafsiyada isaga jira waliba laga yaabo in qaarkood sharci darro ama maxay ahaato wax dambiye aan loo hayn ay u xiran yihiin ama u xirnaayeenba waa maasan tahay dowladda Ethiopia dadkaas Soomaaliyeed oo hadda la keenay maalin dhoweyd oo maxaabiista ahaa markii la wareystay waa maqliiseen qaarkood meelaha laga qabtay dad Ethiopia gudahood laga qabtay intooda badan ma ahayn meelo ka kala duwanaa muxuu ahaa laga qabtay qaarkood tahriibyaal ahaayeen qaarkood nooc kale ahaayeen qaarkood dambiyada ay ku jireen maaragtay aad u yaraa kuwa intaas ka badan oo dambiyo waaweyn ay ku haystaan oo xabsiyada uga buuxaan si sharciyad aan waafaqsanayn waa jiraan ayagana kulli waxaan rajaynaynaa in waqti gaaban gudahood runtii la keeni doono intii ay yimaadeen oo maaragtay shacabkii Soomaaliyeed ay u soo daayeen maxaabiistaasna waa ku mahadsan yihiin laakiin markii hore ba qalad ku qabsadeen oo maaragtay ay ahayd in sifo sharci la marsiiyo oo dad muwaadiniin ah hoos ka socdo in aan iskaga qabsan sifo aan sharci ahayn aniga maaragtay waa qalad ay nagu tahay laba dalalnahay Ethiopia iyo Soomaaliya xiriir qoto dheer oo waqti dheer ka soo dhaxeeyay in dowladnimadeena la isku ixtiraamo maaragtay la isku sharfo qadarin ayda ku jirto ayaa loo baahan yahay maahane in crisis la abuuro hadda siyaasadeed aniga ma qabo adiga hadda ka xilwaan ahaan maxaa ku talin lahayd bal arintan si loo soo kiiskan loo soo afjaro cabdikariin hadda dowladda Soomaaliyeed maanta gacanta kuma hayso san filayana dabcan awood uma yeelanayso hadda kadib gacanta Ethiopia wax galay inay inta Soomaaliya kusoo noqdaan oo dabcan tallaabo ay dowladda Soomaaliya markaa awoodda laga qaado marka maxaa ku talin lahayd kiiskan si loo soo afjaro ma jirtaa aragti aad soo jeedin lahayd oo aad leedahay khaladkan maadaama uu dhacay saan ba xal u ah runtii waa maasan tahay waxaan anaga waa ka sii diganay xukuumadda iyo laamaha kaleba waxaan beryahan dambe dhan aan ku arkaynay fudeed runtii degdegsiimo badan ee markasta ka muuqato inay la yimaanayeen tanna haddiisan fudeed uusan jirin sidaas simbalka ah muwaadinka Soomaaliyeed maanta anaga laguma waayin ayagana ma soo celin karaan maanta anagana ma soo celin karno dhibta artay maartay ee ka ratibmatay runtiina arintaas aad iyo aad maartay arin waxay u tahay xanuunkeeda leh taladan soo jeedinaya waxay tahay dadkii arintaas waa sii qaanaan lugta ku lahaa sidee doontaba ha noqoto kan fududeeyey kan warqadaha u qoray kan fasaxay kan tuuray kulligood inay maartay shacabka Soomaaliya hor yimaadaan shaqadana ka tagaan cafisna ay weydiistaan siisan u noqon mid kale oo sidiisoo kale inuu maalin dambe muwaadin Soomaaliyeed uu ku dhiirado inuu maaragtay cadow gacanta u geliyo laakiin dadkan shaqada markay ka tagayaan ogow nidaam waxay meesha ku jiraan oo 4.5 ah dabcan hadday shaqada ka tagaan waxaa ku fiicnaan lahayd dadka qaar say leeyihiin in ciqaabta ama dhibkay sameeyeen ciqaabtooda la marsiiyo shaqa ka tagid kaliya haddii la sameeyo berri oo imaanayaan haddana iyagoo xil raadinayo qofka de maadaama hadduu jagadii uu hayo xasaanadu leeyahay qofka markuu xasaanada leeyahay inay de maxkamad laguma maxkamadeyn karo marka hore waa inuu horta xasaanada ka degaa kadibna dambiyada loo haysto in maxkamada lagula soo ogaa waya aad iyo aad u mahadsan tahay xildhibaan maxamuud cabdullaahi axmed abukaate oo ayuu ahaa daawadayaal oo barnaamijka baarlamaanka goobjoog tv si toos ah studio ay la fadhiyay dhinaca kale xubna ka tirsan odayaasha ismaamulka Soomaalida Ethiopia ayaa arintan ka hadlay waxaana ay ku tilmaameen in Soomaalida ama dadka Soomaaliyeed ee arintan aadka uga hadlaya in ay faraha kala baxaan iyagoo ku tilmaamay in Cabdikariin deegaankii uu ka soo jeeday la keenay sida ay hadalka u dhigeen haddaba odayaashaas oo ismaamulka Soomaalida Ethiopia gaar ahaan magaalada Jigjiga oo xarunta u ah iyaga laftirkooda warbaahinta kula hadlay waxaa hadaladooda ka mid ahaa ka hadlaynaa hadda dalka walaalaheena inoo dhow ee xuduud aan leenahay Soomaaliya arrimaha ka socda ee xagga barbagandada ummadan dalkan Ethiopia annagoo ah dal Ethiopia haddana ku haysana xuquuqdeenna iyo dowladnimadeenna iyo wax allaala wixii dowlad ay lahayd ku haysana hadda waxaad ogsoontihiin dowladdii Soomaaliya ay jirtay wixii ka dambeeyey dhibaatooyinka ka dhacahaya hadda waxaad ogsoontihiin inay bilaabeen iyagu dacaado
دولت إثيوبيا كوسابسن أما إنك دلك أن كوسابسن أي وحبك كثيرين إن إنه كهذا الله أيه إنه هذا أفضلنا وحندونا يا إنك الله أرنت كوسابسن دت كان سومالي سومالي أي كهذا الله يا إنك كوسابسن عبد الكريم قلب دجح نك لو يقانه قلب دجح وأنت دجان كانوا دشاي أهنا قف بوليس كوري هل كان كاها يقعاسيو بيوي هدي وكعاسيو بينا وحاو بابيي إلايي إدميي إدباتتا وقايستي وشعب كيس وحسو ماليا كاقو سيانا مجلتا أصلا أسل كيسين حقا نوكسيو جيدي وحاو دولي إلايي إدباتتا وقايستينا وشعب كيسي ويقارهان مركا لسيفيري يوليبا قويس كي وقرنا شيء يديغان كي وقرنا شيء وردير تدكي دقنا أمبو اللايي عد كلام اللاينين صوماليان وحبا كما قسيان فكر ككالي وحوي أنه صومالي وين منين صوماليا داد والالو درسان هاي لابد دولدو درسان نغو إتوبيان لأيدا دا إتوبيان هاي دادكا صوماليا دا والالو هنگا وحان لنا حداد وحتر إسان دباتا انتي تكفل أذنكي لجوغانا الشباب iske eliya oo dalkiina ka bixda dalkiina soddon dowladood ba mushaar ku qaadata asigoo dadkiina gaajoonay hadaan wax tahay saade dalkiina wax u tara oo adinku dalkiina uraysta oo al shabaabti iyo cadawga kale iska kiciya oo ayadu ciyaalkiina iyo dadkiina iyo maatadina ay gaajaysan tahay soddon dowladood ya mushaar ku qaadata askartiina mushaar ma qaadato marka qofka asagii waxa la yiraahdaa qofka waxa weeyaa asaga tiisi وميل ساري واي إنه متكلا كهالله وخلد واي أنا وان اعترامينا وانا تحقلين إنه ضدك الصوماليات إنه حرية دودي يوالاد نما دودي يوانا قودي هلان وان شعالله من نعبين لكن أنه يتوب بيان هاي صومالية منين قضب ككلين دون يو حوي أنا كهالله حوي ضدك كي يكونوا لي صوماليات وحيسن هيسنين أنك هيسنن dal ka iyagu waxa weeye xurriyadiisi iyo madax banaanidiisi iyo horumarkiisi cid haysta ma jirto anaga haysanna ninka la yiraahdo sakariye ee baarlamaanka ku jira ee mar walba ka hadla qadiyada Itoobiya iyo deegaanka Soomaalida ka dhaxbixila inu shabaab yahay waa loog yahay shalaytana alkariyo joog jiray waa la yaqaan waa sakariye waa shabaab asaga leftiisa markuu qofku saxan yahay buu qadiyad kala ka hadli kara إنه قد يد إثيوبيا يدولة الدجان كصومالي ده يقلب دجاج أو دشي دجان كان وحد دونها هذا إنه كده به وياه ثاوى شباب نمو نقص صار دومن مايو وانقنا إنه شباب يعني أما برلمان ها هذا أما هو تبتقى ناية سدنا دولة راشفتو سكرية عدو احتر أيو غير كيسية دجان كيسة الشباب تكحر أيو وأنا الشباب هدو دين وياه إثيوبيا قديات هذانا إرب درنيا وحن وايدن ماس ميديا كاركيني تد سوماليات أوفر بدن أو تعايد بربغاندا أو تشيديني إثيوبيا أما أرنتا نكلاي راهو أوبغ أوبغا هاي عبد الكريم ها هاتو أما مغرانيسا على ود أن إثيوبيا نغو تشيرين تد شيغانيا ها هاتو مدفر بدن بانتيفية دا كدهونيني عن دقيسينيني عن أركيني وحن لنا شعب كصوماليا وشعب أولا لنا عد كستا أو صوماليا دو حنو شيغينا إتوبية دا أد شيغيسان إني أنك تاي إتوبية دا أد هذا الحيسان وانك إتوبية دا أد شيغيسان وانك إتوبية نبدا يدنا أد آنوغ دوفر دينا مجرتو تدفر بدن باوحي كهد ليين عبد الكريم قلب الدجاج أو كتر سنان تري بولس كديجان كسومالي دا أو شعب بدن أو أول شيء ديجان كسومالي دا دب وجزتي دل وجزتي كون نجف اللعوب عليين أو أنسوق بسناينو أو ملك سو جوجلينو ده إدنكا إن أتت كيغا دباتين يكتم قطان بعد لكن ما أنتوا حنوصل بحيث كوي هوست كوي إدب كنو جسني أتت كيغا ليني إن إدنكا تيم ما نوصل بحيث تنكلم وحن الله دقال كي 7-7 قلد بو دعي مت خلد و دعي بوها لكن كو الدونية سياسة ييغا كد حيسا امامو كالصومالية يي شخصيات كد حيسا كو الدونية اني امران عبد الكريم يدعي دي توبيا اي امرانو
dad soo jeedo oo idin ka horeeyaanahay. Aniga waxaan ahay Sultaan Cabdiraxmaan Duulane Rafle ayaan ahay. Cabdikariin anigu suldaankiisi baan ahay. Dhibaatada Cabdikariin waxaan anigu hadda soo koobi karo. Dad badan buu laayay gobol kastuu galay. Feeb, Qabri Dahare, Dhagaxbuur, meel walba meel uusan Cabdikariin dad ku laynin ma jirto. Iyo dowladda u dhashay oo ugu daraa. Meesha uu baabi'iyana doolle ahayd. Heerkoodii ba ahayd wuxuu baabiyey. Heerkoodii isaga heerkoodii qoyskoodii uu baabiyey. Kuwa maanta u qayliyayow aad iyo aad bay taladu idin ka qaldan tahay. Xumaan inaad u jeedaanna waanu ognahay. Midda kale Soomaaliya annagu dad walaalahana xumaantooda ma rabno. Dadka caynkaasoo kale ah inay noo soo dhiibaanna xaq baan ugu leenahay. Kuwa annaga xumaanta nala raba waxay naga rabaan ay doonayaan waa maxay. Soomaaliya inta ka hadlayaan Cabdikariin dantooda ha ka hadleen, waddankooda ha ka hadleen, Al-Shabaab ha ka hadleen, wixiina soo farageliya Itoobiya soo farageliyana annagoo imadsumid ma iska cadlayn. Dayladu waxay sheegaysaa oy leeyihiin Cabdikariin baa la qabto cadow loo geeyey. Cabdikariin waa kuma horta. Cabdikariin waa kuma. Cabdikariin tababarkii u horeeyey ee booliiska ee halkan loo qabto ee Soomaaliya oo tababar u baxda kow buu ka ahaa. Dabadeed uu goostay kolku xilkii ka soo bixi waayey. Kadib waxa uu leynayay uu garaacayay dad Soomaaliya oo deegaankan u dhashay. Waxa uu si naxariis darraa u leynayay jifadiisii hoose. Cabdikariin waddankiisiibaa gacanta ku hayay Itoobiya ku haysa. In la saamaxo iyo in la xukumo ummadda Itoobiya u taalla. Uma taallo xamar iyo meel kale oo idaacada laga hadlo. Waa waxaan khusayn waxay ka hadlayaan. Baroortu orgay ka weyn. Arrintan horta Soomaali weyn maxaa ka dambeeyey? Ma wax innaga naloogu danayn hayay ahayd? Mase qorsho waxay ahayd geeska Afrika oo dhan in lagu burburiyo la doonayay? Inay qorsho geeska Afrika oo dhan lagu burburiyo ahayd ayaa dhab ah. Si aad noogu heshaan economic dadkanagiina refugees baad ka dhigteen. Olajeedadu taasay ahayd. Waxaa timid arrinta la xidhiidha Soomaali weyn iyo arrintan Soomaalida ka hadlaysa Cabdikariin. Balaan isweydiinna Cabdikariin iyo Soomaaliya maxaa kala galay? Cabdikariin ninka la yidhaah waa nin Itoobiyaana oo wardheer ku dhashay. Andhayaa zuurkii booliskii dirdhaba lagu tababaray buu ahaa taliye booliis buu noqday. Dadkii fikirka khaldan qaatay ee jaatarka ka baxay ee shuftoobe ee duurka u baxay buu isla markaana hagardaamo badan buu deegaankiisa iyo dadkiisa iyo bulshadiisa buu usoo geelisay. Ciddu waxyeelay reer Sheekh Muusaha uu ka dhashay asan waana Sheekh Muuse ilmo Sheekh Muuse buu laayay. Reer Qabdahar buu laayay, reer Dhexbuur buu laayay, reer Nogbeed buu laayay. Ninkaas dembiil uu ahaa dalku dembiilaha ka ahaa uu ka dhashay uu ka soo jeeday uu ka macaaladeeyey baana gacanta ku hayay. Dalkanina waa daawadayaal. Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah odayaasha ismaamulka Soomaalida Ethiopia oo shirkan ku qabtay magaalada Jigjiga ee xarunta ismaamulka Soomaalida Ethiopia, iyagoo markaasi ka jawaabayay hadallo ay jeediyeen qaar ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, qaybaha kale ee bulshada. Daawadayaal, barnaamijka baarlamaanka waxaa qorshaha u ahaa maanta inaan idin soo baahino wareysi aanu ka qaadnay xildhibaan Zakariye Maxamuud Xaaji Cabdi, hase yeeshee cilad ku timid wareysigaas awgiis ma soo baahin karno, waase idin ballanqaadi doonaa haddii arrinkan aanu isbedelin in markaasi aan idin soo baahino. Barnaamijkii baarlamaanka daawadayaal, waad kala socoteen telefishinka Goobjoog. Intaa ayaan ku soo gabagabeynayaa anigoo Cabdulla Xasan Axmed Kalgacal ayaa soo saaray barnaamijka. Tan intaan dib mar kale u kulmi doono aniga iyo weliba sidoo kale xubnaha igala qayb galay barnaamijka soo saaritiisa, sidaas ayaan idinkaga tegi doonaaye. Ismaqal dambe iyo is arag dambe. Nabadgelyo.